السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن هلكن شو قام قاله دوك وده كان إيرلند وحدارهن وحن شو قام بنادر كافي شوب وكل يوم قاله دوك وحن ما أنت سومالي ده كنول مقاله دوك وده كان إيرلند ما أنت عيدا سلام تهنية سلامها عمرنا يان ومدو ده أمو ولا له ده عيد ونكسن عيد مبارك كل عام وأنت بالخير وحن لعيدنا ما أنت مقايدة بنادر كافي oo nala joogo laacibkii hore ee basketballka maxamed tulmaan saaxibkay midigta fadhiya maxamed umar dhamaan aqyaarta dhamaan wada fadhina kula caamanta bil khair waxaan la ciidayna ciid wanaagsan waxaan ciida ka direyna wadanka ireland ee magaalada dundalk qasatan ciid wanaagsan kula caamanta bil khair mama haajo tasmin bila dhamaan waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan gaar ahaan umada Trendon Dog iyo meel kasta ay joogan waxaan salaan khaas u dirayaa ehelkayga qaraabadeeda oo jooga magaalada Muqdisho waxaan leenahay kula caam waan tuu baqeer ciidan ciideed caafimaad Allah lagu gaarsiyo waxaan joognaa magaalada Dundalk ee wadanka Ireland bar cafe banader taasan idinka soo direyna salaanta waana maasantii بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan la qaybsanayaa farxadda ciida oo saddexda maalin ah ciidul adha alxamdulillaah magacayga hadaan ku bilaabo waa Muqtar oo joogo wadanka Ireland gaar ahaan magaalada la yiraahdo Dundalk waxaan salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan raas caseen min raas kambooni waxaan leeyahay farxadku ciida ciidan ciideeda kale bashbash iyo baraara Allah ku gaarsiiyo wadanka colaadaha Allah ka saaro ilaahay weyn idankiis waxaan ilaahay u rajaynaynaa Soomaali oo mid ah farxad leh wanaagsan baashaalaysa meel kasta oo ay joogaan insha Allah salaam